أنا أبوي لنولي أن ودن كده سيقول ما ليس ملها أنا بابلن بلا يستعمل بارتون معلن أحمد قدقدون كالظروفها نولاشا يوغسو تكتي ديگان كا يكونو ليدي بلدوينة ينتاسي وحاوسي دارينيسان إن مدابا يكسو موغن تاي عرور تراواي داشاي وظروفها نولاشا يسامحي وايين إن ميل ودا جوغان ينكستو فارتون معلن أحمد يكسو جرماد دي مسافة عدوفك وحي هدى يجوغتا مقالد بورا ما حرنتو قبل كاودل وايسان كلهين قرابي عيتو نبا فلا الوحان هاي قبرا ودالتاي مقالد بلدوينة oo ka timid hadana ninkii ay soo kala tageen oo aruur yar haysta markii baladeena aan garan waayay xaaladeedii iyo joogeedii ilmahayga oo ku haan kari waayay ana iskaga soo tagay waxaan imaaday magaalada Burca Burcana hadana saan u joogay waan afahmi waayay oo iskaga soo tagay waxaan joogaa Boorame ilma yar yar oo waxaan haystaa bila aaba waxaan aabood miyuu geeriyooday ma geeriyo waa sokala tagan booran waxaan u meenan muslimiinta aan dhex galo si aan hooy aan ilmeyga ku heystaan u helo masnaan u helo gaari aan wax ku raaco aan ku aado wadankayga aan u helayaan u imaaday arrintan arrintan aad wada xaq u jiraa arurta abood haaga soo tagay baladeena baladeena ay go soo tagtay iyalkii kale ayaa ku hayaa iyalkii kale islaan ayaydi waxa ay heysaa ayda ilmaha ay haysanayn baa haaga soo tagay kuur ilmaha ay hay si aan muslimku u soo dhaxmaro si aan uga helo nool misna meel aan ilmeyga la fadhiisto kadib markii aan baraha bulshada aanu ka aragnay farriinteeda waxaanu saaka u jarmaanay halka ay magaalada Boorama ay ka joogto jika yar oo buul ka samaysan ayay degan tahay markan ay ka dugsataa dhaxanta habeenkii waxana maalin kasta halkan yar looga kareeyaa markan looga qaadaa lacag qadarkay gudhan yahay sideed kun oo shilin ka Soomaaliland aniga baba iska masaakeen ma garanaysa ana aba buulka ka kireeyay oo yiri iska gal walaashay haddii heshana bixi haddii weydina iska seexay yiri laakiin waxaan siiyo niraado waan siiyay ma jirto laakiin telegraph waxa ka kireeyay buul maalinkii wax yar $1 maanta halka $1 ha dhamaan buulashan kale hadda halka nooga muuqdo ma wada kiraa ha ana dhistay aba dhistay ha kun kireeyaa amina ahmed ali oo iskala jikadan buulka ay deganta ay fartuna ayaa noo sheegtay in fartuna ay ku qaabileen markii xilli habeen fartuna ay socotay ay weydiisatay meel ay hooyato aniga iyadoo socotay timid habeen madow waxay tiri meel aan bariyo ma haysto meel aan bariyo isii markaas oo isban ku siiyay buulka ay arbay kasha habeenkina wixii aan helo ayaan ka qaadaa ay soo hesho marka inantaas iyo ilmihiidaba saas baan ku hayaa markaas ilaahay ba horta wax baahi haya ma garanaysaa laakiin inantaas iyo ilmihiida waxa soo saaray bay ta qabtaa wixii ilaahay u qoray ilaahay wax ka siiyo ilaahay waxaan ka barayaa in iyagana ilaahay xasanaad iyo ajir ugu daro ay soo caawiyaan fartuun iyo caruurteedu waxay korsaar ay ku yihiin qoysas waxba aan dhaamin oo halkan ku nool dhaqan ahaan waxba aan kaafi karin nolosha iyo xaaladda haysata fartuun waxay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dareen damqashada u dirtay fariintan walaalayga muslimiinta inay ilmahayga ila garab qabtaan oo ila caawiyaan waa in kasto hooyo aan nahay oo awood aan haynin oo ilmahayga maanta aan ku korsado oo wax ugu soo dhacsado oo dhaqaale iyo waxba aan haysin ummadda Soomaali waxaan ku asanlahay inay dar Ilaahay igula caawiyaan ilmahaas yar oo ugu daryeelaan meel aan degiisadaan caawimaad helo muslimiinta ay caawiyaan waa iska degi lahay ilan hadda waxaan ugu wareegay wax inaan ilmahayga uwadkayga meelan la fadhiisto iyo qof ugu taakuleya ama helon baan u wareegaya haddaan helan waan la fadhiisan lahaa meel